بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع السلطان عبد الله محمود ما بلها معك علومة الدراسات كسياسة منو Institute for Political Science and Knowledge. وحن سلام يا دمان ومد الصومال ميل كريستين شوكتو. وحن سلام يا سلامة إسلام سلامة عزيزة شرفت له. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن وليكو جرنا قيبه ودن بي عشر ردين إن شاء الله دو الله يدمو. وحرمنا إن شاء الله إن المان تشرحو عشر ردين كدوان كميزان وين أو كعلوس كاسو كسابسان عشر كاسو كسابسان قابك أد حقت الشركة دا بنك فانيشيالك قابك أوكي دلوح وأد حقت الشركة دا أدن ضيعين وأد ملفي عبدي لهيد بحرد إن شاء الله أنا ما انتشرها وعشر آدي أد وناكسن أباهن مالين كستو أد وحريسو إن أد وحوي وحا أد حريسي أد باك أبك قادو waxaa dhici karta asxaab badan inay la soo xiriireen oo yiraahdeen waxa weeyaan waxa naga dhuntay xogti dhamaan shirkada xageeban ka raadineyna waxa way waxyaalaha riskiga abay kamid tahay waxaan rabnaa in aynu kaydino oo aynu meel dhigno xogta shirkada oo dhan baan rabnaa insha Allah waxaan rabnaa insha Allah maadaama aan xisaab xirkii sameeyney balance sheetki profit and losski change of equity financial managementki waxyaalihii oo dhan markaan diyaarinay waxaan u baahanahay xogta company ga leeyahay Sudan Product Company dhammaan xogtiisa inaan meesha dhigno marka rabto inaad backup ka qaado waxaad tagaysaa file admin waxaad tagaysaa backup to company meesha ku qorota dabadeed baad waxaad tagaysaa create local backup create local waxaad abuureysaa backup wuxuu ku yiri options next aad leedahay lock backup halkan wuxuu ku yiri meesha aad dhiganayso ayuu rabaa inuu ku magacaabo xaggee baad rabtaa inaad xogta dhigato xogta ma disk dhigto ka rabtaa inaad dhigato mise xogta waxa rabtaa inaad flash ku qaadato mise waxa rabtaa hard disk external inaad ku qaadato anu maadaama aan hadda aan ahayn wax external ama wax baalkii maadaama ahayn waxa rabaa inaad xogta flash ku qaado kadib halkaas aan tagaya okay waan ku saaraya dabadeed okay aan saaraya dabadeed waxa ku leeyahay safety snow ma ku kaydiyaa xogtaada service no and schedule future of the backup backup kan ma kaaga qaada waqtigan la joogo si future kaadu hesho waxa la nahay safe at no waqtigan u baahanahay inaan ay qaado hale good wuxuu ku leeyahay xagee ku dhiga had leedahay barta sad dhigaysa halkana waxa ku qoreysa backup Sudan product can be okay vale change of location bule ku bedela location ka yes vale okay vale intaas wey backup ka shirkada lagu sheegayo waa intaas have never say wax kan raadin backup ki intaas waa saas u qaadaysa waa sida ugu macquulsan oo backup ka loo qaado running data entry sidaas uu backup kugu qaaday sidoo kale waxyaalaha aan kaaga digayo waxa kamid oo aan kugu boorinayo in aad mar walba xogta aad xareyso shirkada oo aad quickbook ku xareyso in aad marka backup ka qaado waayo waxa waa xog computerka ka fariisan kara computerka ka ciladoobi kara oo ka xumaan kara oo ka guban kara ma aha wax is available waxa ku haleen ka dhuma marka waxa la rabaa xogta shirkada meel ka baxsan computerada inay leedahay inta badan shirkadahan aanu ka shaqeyno xogta inta badan hard disk baa lagu qaata qayb ka mid ah safaraha loo qaybiyaa qayb ka mid ah meel baa la dhigaa qayb ka mid ah waxa dhici kara inuu data da ku xiriirsay qayb ka mid ah internet marka inta waa awooda marka anuu maadaama hadda flash baan ku qaadin laakiin external buu yeelan kara hard disk buu yeelan kara waxyaalo badan buu yeelan kara saas baad ku qaadi backup-ki waana ashar in mudaa waxa weeyaan asxaab badan iga soo codsanayay backup ka shirkada saasa loo qaadaa firfir data entry sidaad marka u qaaday oo aad dhameysay preparing for the backup ku qaaday backup data oo u qaaday akaso maleenaya 8 oo marayo waa 10 aad iyo aad muhiim ah insha Allah backup ka qashin ku saabsan bihi maanta ka dambeeya halkaas baad insha Allah waa ka ku qoray company has a private backup for the company fellow first product company
ضافرد باك اب 2520 ادي ابو ماسيهي 10 كلمات انت سكو صاب سنه وانا 10 يورو ادو حي سببا ان شاء الله وحرجيني ان 10 ضلي 10 كلمات وقال عندنا وقال واحد بدنا كفائدة دونتو إن شاء الله أنا كفائدة دونتو إن شاء الله سبسكرايب وصلدان عبد الله محمود السلام عليكم.